حلمان صادق ابشر جراد افر الى تنصر صدح لا تنصر لا جوجا اساسكي بنتلان بل واحد اكتا حوارها لا جري وحيالها غولها او لا غاري اي وحلاها واوين او لا غابيي او هيد خيلغا دهر ان لا قبطو والله هرتا دي وحياله بدن او لا فيلنيو رنتي ان قرشها كو جيرينا وي دحين وحياله غولنا وي دحين غوشه كواد وحي اهيد فج ارقتدي سياسات الدولة الصومالية إن لها لا أحد حقها بالصو مركبة وقوليست بحال وقوليست مركبة 98 مركبة بطلان لسي لبادي كومبا أساس كي قهري الدولة الصومالية إن أي إن وقوليست وولول كي أه أنت شر لي سقوطها وإن أنا وحنا تيجي كصوبحين ناشا وكبح هذا أنت أعتقد دم بيسي شر الكوين تحيين un dawladda iyo hanaqaadkeeda iyo say u guuleen waajibaadkeedii dalka uga hirgelin lahayd baadka laakiin waxa gabi ahaanba meesha ka baxay in wax dhismi karaan ta dhanka goolbe ka ahay faa'iidada xagga bulshada nabadgelyatimi nidaam iyo kala dambeyn baa yimi bulshadii baa waxay qabsatay wax badan ganacsigii baa kordhay waxa kordhay horumarkii waxa ku yimi maalgashigii وحي حتى معامل كأدونك يدقيه سيبا سهلنا هذه ومال حبدي خد عصوي ومال أبني كلا دمبين له دوي كلا دوينهن فنتي هرو مر وين واجرة لا وع كلا سياسة ذي يقيب سنان يقبل ذي تا دوجرة وحيال قول درهينا وارد عنو نظام كي يو تركي من نمدي أبني يو nidaamki siyaasadeed ee la rabay lagu balansanaa dalka in lagu hoggaamiyo runtii ma hana qaadin wax badan ba ka xumaaday goboladeedii ba qayb ka mid ah fariiq ka bixeen waxyaalaha soo way jiraan waa wax muuqda saddex sano gudahood ba balantu waxay ahayd baarlamaanka iyo madaxtooyadii konton iyo afraad lagu doortay oo lagu dhaariyay in baarlamaan iyo madaxtooyo qof iyo cod ku yimaado bulshada soo doorato inay bedelaan ba ka mid ahaa dhowraatan sano kadib haddana tijaabo saddex degmaa ma qaban karnaa baynu marana marka xataa ma la qaban karo maba jirina go'aan bay ahay sharci ah taas waa qodob waxaan u eelayaa runtii madaxda maaha bulshada bulshadu waxay ku ammaanan yihiin dad taageersan maamulka oo aaminsan inay iyagu leeyihiin siyaasada waxa in lagu sameeyo markaad waxa adigu tacabkeeda leedahay iyo marka lagu tabco waa kala jaad ee mutulaan maamulka iyaga tabcaday iyaga maal gashaday iyaga dhaqaalaha ku bixinayay waxyaalaha xusida mid waxa ka mid ah garow oo dhaqaalahoodu aad u hooseeyey haddana intay dadkii marti geliyeen oo deyn intaasoo aan cidna bixin karin qaateen bay dadkii fasaxeen maamul yar oo suu noqon doona aan la garan karin bay aaminen lacagtii ayeen dadka soo dhaweynayeen runtii waxa dareemaysay dadku xataa bulsho ahaan si dadkaasu ay niyadoodu ay tahay marka madaxdii maamulka hoggaaminaysay baa waxay ka weecdeen wixii dadku heshiiyeen rabitaankooda siyaasadeed iyo rabitaano ama culaysyo meelo kale ah axdiga dastuurka ama axda noqda ama dastuur ha noqda wixii lagu heshiiyo haddii dadku say tahay loogu dhaqo wuxuu way shaqayn lahaayeen laakiin fikir iyo aragti siyaasadeed oo hoggaanka marka meesha jooga baa wuxuu noqday waxa uun lagu maamulo Puntland kaasoo in badan ka mid ah shuruucdii heshiiskii dadkii waxay rabeen ay meesha ka baxaan kadibna waxaan isleenahay dhinacaas wax badan baa ka khaldamay waxa weeyaan waxa runtii aan la qarin karin farqiga dhaqan iyo farqiga siyaasadeed oo u dhexeeya dadkii waaga joogay dadka hadda jooga waxa moodaa inay hadda soo yaraatay oo dadka hadda jooga waliba hadda waxbarashadu ay dadku waxbarashadoodu ay badan tahay dhaqaaluhu hadda badan yahay dalku soo burbursanaa iyo sida bulshada nolosheedu inta badan way kala duwan tahay waxbarashadu waa korodhay dhaqaalaha bulsho ee Soomaaliyana wuu kordhaa laakiin dadkii waaga joogay dadka hadda jooga way kala duwan yihiin dadkaas waxaad arkaysay dad maslaxada guud inay u gaajoodaan diyaar u ah oo waxay aaminsan yihiin inay meel mariyaan hantidooda ku bixiyaan waqti danahooda kale u dhigaan bay ahaayeen laakiin hadda waxa muddo siyaasiyiinta dambe iyo dadka laftiisu waxa uun wax walba lagu salaynay maxaan anigu ka faa'iidaya xataa hadday wuxuu wax xun yihiin oo isaga faa'iido ugu jirto waxay u geysanayaan
dadka iyo maamulka iyo dawladnimada lagama fikirayo. أنا دنتي إذا كأرك بس وحن ومستقبلك بالصومالية كحن تبنت الآن كحن وإذا شركة وإذا شوقي وحوض العهاشيه دتك كحن بوحة لوقة عذنا يا لوقة شقينا يا أنا دنتي إذا كأرك مركا أريمها أس ولبا هدا عندنا سكسي هذا النظام كم فدرال ك مركي هو رواد وجدين صومالي وسكودي دنيد أرك تبنت الآن كليلا هذا هيبقى حي مركي دمبوش شقي ciitan ka dagaalka uu soo maray dawladdi ee Sheikh Sharif de Mashaqayn in badoo kamida dawladda Xasan Sheikh Culayski ka yimi iyo Kismaayo wixii ka dhacay waan iskala warhayna ee adu markii dambe ay noqotay dastuurki qayb kamida ee oo aakhirkii hatta yaan dastuurki la raali gelin way wada dhismeen hadana sababtii dadku dawlad dhexe oo awood badan uga soo guureen ugu muhiimsanayd dadku talada iyo go'aamada siyaasadeed inay u dhawaato iyagu yeeshaan hoggaankooda yeeshaan haday gobol isku maamulayaan iyagu gobolkooda maamulkiisa yeeshaan haday dawlad dhexe ay noqotana ay noqoto iyagu yeeshaan wixii laga soo cararay baa goboladii yimi marka dadku waxay xukun jiitaabe ka cararayeen oo heer Soomaalida meesha ku soo cararay hadii jiitaaniba ka soo baxdo wasi cararay dad waxa weyn dadku Soomaali wax isku dishayeen dadku wax kale isku qabiil Soomaan nabayn wadadkii waligaa shalay wada soo wada halgamayay Soomaali talada isku dishay laabna xariis Cabdullaahi Yuusuf oo kale madaxweynu ahaa shirka carta waa diidanaa madaxdi dhaqanku la shira war ninka markaan u tagay waxaan ku heshiinay waxbu ka bedelay waa kan waa uga ceeb sheegay Cabdullaahi Yuusuf baa la yiri way haybiir go'aan bay ku soo saareen suuq madaxdi dalka ma ahayn go'aan bay ku soo saareen halka aad soo aragtay waa kula soo arkana way haybiir madaxweynaha ku xigeenkii buu ku dara iyo rag kale madax wixii uu soo arkay waa meeshii khilaafku dhaqan ka dhacay xagga markay tageen de wax qarsoon ma ahayn wax weeyaan marka dhaqanka laftoodu dhaqan intay isu yimaadaan shiri kara go'aan ku qaraa dhinka soo madaxa ama siyaasiga soo saari kara bay ahaayeen taa laftoodu dhaqanku waa la badiyay tiradii baa laga sameeyay midba midba laga dabageeyay waxa la gaarsiiyay heer aan shir karin oo go'aan ba qaadan karin hadii qayb ka mid ah dhaqan fariistaan kuwa kale meelta fariistaan oranaya waxba kama jira wax yiraahdeen wax dee Puntland iyo Soomaaliya ay dhaqan u lahama dhaqan siyaasiyiin baa iska daba hadli jiray dhaqan iska daba hadlayo oo leh dhaqan baan ahay oo waxyaha runtii aan jirin bay ahay baarlamaanka iyo hay'adii kale oo garsoorka oo iyaguna xakamayaasha ka mid ahaa oo xargihii wax xakamayn lahaa ka mid ahaa iyaga ruuxooda ku weyn maaha soo maaha mana u dhowaa garsoorka waxaan xasuustaa saddexdii sano ugu horreysay xeeraalayhii guud sanad markuu joogay uu eedeyn madaxweynaha soo qora Bashiir Yuusuf Nuur waa hal sano ee dowlad jirta madaxweynihii qodobka axdiga noocaas u jabiyey waxa weeyaan wuxuuna sharciga qabaa in xilka laga qaado gudoomiyaha baarlamaanku eedeynta u keena Yuusuf Xaaj Siciid baa dhameeyay si xal u dhameeyay hal sano gudaheed bay ahayd waxaa jirtay waa tusaalayaal madaxweynuhu warqad soo qoray wasiirka cadaaladda ugu horeeyay yiri garsoorku wasaaradda cadaaladdu hoos tagayaa Yuusuf Xaaj Nuur oo gudoomiye maxkamadda sare ahaa warqad buu qoray soo jeedinta madaxweynuhu waxba kama jiraan bay garsoorka hay'ad madax banaan markay Sheikh Cali Nuur baa wuxuu yahay gudoomiye wasiirka cadaaladda fadhigii baarlamaanka la fura labadii warqadood baa wasiirka cadaaladda ku doodaya anuu yahay hoos yimaada garsoorku iyo gudoomiye maxkamadda sare oo leh warde waa kan garsoorku waa madax banaan saddex laamood baa dastuuriga aan wasiir ma hoos tago baarlamaanku waa fariisteen ma xugu dib baa loo yiri marka waxay arkaysaa de waxay ahaayeen isdheelitirkaas iyo dadka waaweyn ee runtii waxay aaminsan yihiin ka dhabaynaya oo xudxudasho iyo fariin madaxweyne iyo fariin cid kale toona ka madax bannaan bay ahaayeen maxaa inoo qoran maxaa wax ku hagaagayaan arrinta ugu intaas ahayd arrinta kale tusaale soo qaada waxaa ka mid ah miisaaniyaddii ugu horreysay ee Puntland ay yeelato waxay yeelatay 99kii bishii lixaad baa la ansixiyay marka xukuumaddu ma ogolayn way ila dakhliga fiican ma hayn
dekada boosaaso dad badan iyo waxay demeel jabhad markii hore iska degan taabay ahay waxay noo soo gudbiyeen baarlamaanka loo soo gudbiyay ee telefoonka cashuuraha lagu qaadi lahaa oo tii aan heer degma ah wasiirka arrimaha gudaha oo xasan abshir ah allah naxariiste wuxuu soo gudbiyay cashuurtii degmadu qaadi lahayd ee xukuumadda wasiirka maaliyadda Saciid Cabdur oo markaa madax uu ahaa wasiirka maaliyaddana waxay soo gudbiyeen cashuurtii si loo cashuur lahaa telefoonka cashuurta badan ku xiraan dakhli aan si loo kharash garanayo aanan aqoon ansixin mayno war maya baa la yiri dowladda hoosena waa inay keentaa lacagtay qaadaso oo bulshada ka qaadaso siday u maamulaso soo qiyaas ma qiyaas la kaa la miisaanadu wax dhaba maaha waa qiyaas qiyaas miisaaniyadeed oo dowlad hoose iyo qiyaas miisaaniyadeed oo heer Puntland ku soo dara dakhligan hadaad heshaan maxaad ku qiyaasaysaan intuu noqonayo waxaad qiyaastaana saad u kharash garanaysaan soo raacay haddaydan helin laydi aan sixin maayo arda jiqbay noqota waxay noqotay xubno baarlamaanka ka mid ah iyo xubno golaha xukuumadda ka mid ah in miisaaniyaddii intay u fadhiistaan wada sameeyaan way waxa ku jiray baarlamaanka ku badnaa dad waaweyn oo soo shaqeeyay oo ama maaliyad ka soo shaqeeyay xisaabaad ka soo shaqeeyay laamaha dowladda lagu soo shaqeeyay rag dee khubara baa ku jiray raggii baa loo saaray raggii baa waxa lagu daray wasaaradda maaliyadda markaas miisaanadu soo saaray lix bilood waxa miisaanada 7 bilood baa ahayd June bay ka bilaabmaysay waxa ku ekayd December miisaanada 7 bilood la sameeyay miisaanadu baa way shaqeysay runtii waxa wasiirkii maaliyadda xilligaas Allah u naxariistay iyo madaxweynuhu mar walba ay ka mahadnaqay jireen fikirka baarlamaanka hadaan miisaanad la sameeyin inaan maamulku wa shaqeyn kareen waxa la sameeyay qondo baarlamaanka markaas mushahar u dhigma $120 oo xilliga jooga baa mushahar ahaa waxa malyan 500 cashuur ayuu wasiirku 2 milyan buu ahaa shilin Soomaaliya xilliga jooga madaxweynuhu ku xigeenku 4 milyan madaxweynuhu 6 milyan wuxuu lacag ma ahayn laakiin de khaanadahaas la buuxinayay askariga dablaha ah 500 oo markaa u dhigantay $75 miya wax macaas adu halkaas markaa aasaaska ka soo sameeyay waxa uga jeeda markaa baarlamaanku kuma khasbanayn wax madaxtooyadu rabto kuma khasbanayn mararka qaarkoodna xataa 2004 madaxweynaha maqan baa golihii wasiirada oo dhan la tuuro taa dhaqaalihii mushaaraadkii bixi waayaan waxa weeyaan kulli intaa la tuuray baa soo bagaati jooga la yiri kooxda timbir xukuumad ku keen xukuumadda wax kuma shaqeyn karta maaha marka hay-ad dowladeed oo isdheelitiraya oo iskaantaroolaya oo khaladka isku qabanaya way jirtay wax walbaba de banaanka dadku waxay jecel yihiin in wax walba lagu qayliyo laakiin khaladka inta la isu tagoba waxaa ka badnayd inta loo lugeeyo loo tago ilaa 1-2-3 waa khaldan yihiin jooji lagu qancinayo intii markii wax yar dhacaa halkal fadhi baan xasuustaa 3 joor madaxweynahaanu baarlamaanka ugu yeernay Cabdullaahi Yuusuf 3 kal fadhi gudihiis waa 3 joor loo yeeray 3 doodo siyaasad baa laga wada hadlayay maamul baa laga wada hadlayay waa la isdhaliilayay isaga xataa shakhsiyan marka qaarkood loo weerarayay waxay ahayd baarlamaan dood caadi oo furan oo bahalkiya bulshadeennu ka hortaga khaladka iyo diidada khaladka uma bisla maamulkii inaga aan ilaalin waa sax laakiin in khalad lagu hago oo madaxda ku xukunta ay khalad ku wadaana ilaalinta ka mid tahay.